erayada waxaa sameeyay fanaan daaya runtii oo liraado Ismaaciil Aadan waa suge ayaa erayada iska leh lahanku waa Cabdiheelo muusigana waa Ustaad Siidi Cali Minkee. Siidi Cali Minkee waa taa codkana waa maskiintii. Aashkiin. Hadiyad. Waa taa. Madam aad wariye tahay barnaamijkiina noo xirtay maxaa diidan? Waxay. Noo xir barnaamijka. Runtii halkan waxaa caawa noogu soo cidlaaday barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Runtii aad iyo aad caawa u qiimo badnaa meel qiimo badan aan caawa qabanay. Waxaan idin leenaa asxaabta meel walba aad joogtiin daawashadiina oo idinkaga mahadcelinayna aad ayaan u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa kaamerooyinkan quruxda badan, wiilasha quruxda badnaa ee naga duubay Daahir Cabdiweli iyo Muuse. Waxaan idin leenaa adigana waa mahadsantihiin. Saanun baan ku xiriirinaya ayaan idinkaga tagaynaa oo ku luuqaynaysa casho. Misana, misana, aashiqi xasuuq. Misana.
انسان عاشقي حسوبي مسانا عاشقي حسوبي هجر حرقي وناقم ورا اللي مذيح حورين وانت قاري حنيفن درتيتي درتيتي قوت حورين درتيتي درتيتي Because